maanta waa ilaahay mahadiyo waxaan halkan isugu nimid inaan kulankan ballaaran oo ay tahay inaan ka wada tashanno xaaladda degdega ah ee waxbarashada oo dhinacyo badan taabanayso oo dhammaan ay isugu yimaadeen bahwadaagta ka shaqaysa waxbarashada ujeedkeeduna uu yahay sidii looga badbaadin lahaa uwadkeenna inay ka haraan waxbarashada maadaama xaalado kala duwan aan la kulannay oo dhinacyo badan taabanayso. Dabcan waxaa hortabinta wasaaradda waxbarashada ay leedahay waxa weeye inay horumariso, kor u qaado tayada waxbarasho iyo dhammaan ubadkeenna sida u heli lahaa waxbarasho tayaysan. Sidaa darteed waxaa in dhowaale lagu soo noqnoqday abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan ay kaga haraan waxbarashada ubadkeenna. Sidaa darteed waxaan maanta ujeedkeenna uu yahay sidii arintaas aan wax uga qaban lahayn oona ogala tashan lahayn dhammaan stakeholderska amase daneeyayaasha waxbarashada. Dabcan waxa weeyaan arrimahan degdega ah ama emergency ah keliya ma aha inay taabanayso arrimaha abaaraha, meel walba ayay gashay, waxay gashay waxbarashada inay ka haraan ubadkeenna oo ay mataqaanaa duruufo jiro awgood, sababtoo ah nolosha hadday adkaato waxaa imaanayso in wax badan imkaaniyaadka ijtimaaciga ah wax badan la waayo. Sidaa darteed waxaa xusid mudan in aan focuskeena saarno sidii aan arintaas uga wada qayb qaadan lahayn. Sida hadda warbixinada wasaaradda waxbarashada ay ku heshay ilaa iyo 19 iskuul baa xirmay oo sababa micnaha xaaladahan duruufaha hadda jiro dalka ka jiro ku xirmeen, iyo arday badan oo insha allah loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo waxbarashadooda sidii ay u horumarin lahaayeen ama loo horumarin lahaa ama looga wada qayb qaadan lahaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada. Arrinkan oo muhiim u ah istaraatiijiyada wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda dowladda Puntland ee ku aadan waxbarashada. Dabcan arrimahaasoo dhan waa arrimo loo baahan yahay tubteeda in laga wada qayb qaato. Aan u baahannahay inaan ka wada qayb qaadano dhammaanteen, inaan dhammaanteen si wada jir ah aan hawshaas aan ugu wada howlgalno. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan u baahannahay inaan adres gareyno arrimaha kaalimaha civil society-ga ay ka qayb qaataan. Dabcan waalidiinta qayb bay ka yihiin iyaga laftigooda howlaha la rabo in kor loogu qaado waxbarashada. Arrimaha duruufaha qaar markay soo dasraan amase ay nagu yimaadaan, dabcan talooyinkaas badan iyo howlaha badan oo aan u baahannahay discussion iyo panelist inaan ka sameyno maanta oo aan laga wada hadlo iyo sidii ubadkeenna aan u horumarin lahayn ayaan halkan maanta insha allah ayuu noqonayaa ajendaheenna. Dabcan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyaguna doorarka kala duwan ee ka leeyihiin wasaaradaha kala duwanna iyaguna qayb bay ka noqon doonaan insha allah.